xildhibaan daahir amiin jiso oo ka mid ah baarlamaankii tobanaad oo maanta la hadlayay warbaahinta dal jir ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada gurceel ee xarunta gobolka galgaduud kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo garab siinaya kuwa galmudug iyo alsunna oo dagaal kala soo horjeeda wuxuuna tilmaamay in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac hase yeeshee waxa uu tilmaamay in markii hore alsun ay ku yimaadeen magaalada gurceel inay ka qayb galaan siyaaro hase yeeshee arrinkooda ay ku bedeleen in dagaal ay la galaan maamulka galmudug isagoona farin u diray xildhibaan daahir amiin jiso hoggaamiyaha alsun wal jamaaca in dagaalka uu joojiyo kuna biiro maamulka galmudug waan idin islaamayaa bahda warbaahinta muxuu ahaa daljir lamaan wariyaash iyo mas'uuliyiinta dal jir oo dhan waa salaamayaa runtii waa ku mahadsantihiin inaad isoo booqataan waxaa xaqiiqa haddaan usoo laabto su-aashaada dalkan waad ogtihiinoo dal dagaalo kasoo daali waaye waa dal qarannimadiisii ay mar khatar gashay looma baahna xilligan in muxuu ahay dagaalo ay mana islaheen weliba dad soomaaliyeed ayaa dagaal u hamuun qabo isma aan laheen runtii waa baaq waa u soo jeediyey maalin dhaweeto iyadoo aan ka hadlayo xaaladda abaaraha ayaan walaalaha gurceel ku dagaalamaya aan baaq u soo jeediyey inay joojiyaan dagaalka haddana keliya waxa iiga aadan waxaa weeye in aan mar labaad baaqaas aan soo cusboonaysiiyo dagaalka gurceel wax loo baahan yahay maanta maaha wax dad soomaaliyeed wax garada muxuu ahaa jiilkii dalka soo koraya ay ku ba-ayin waaye waa dad muxuu ahaa muxsiniin ah ay ku waxyeeloobayin waaye waa wax ay ciidankeenii qaranka iyo kii galmudugba ay ku dhibaatoonayin waaye waa jamaacooyin magac fiican lahaa oo ahl sunna wal jamaaca la yiraahdo waxa ay ku naaqisayso oo dhibaato u keenayso waaye dagaaladaa la joojiyey shuruud la-aan ayada oo aan wax loo dhimaynin dowladnimada galmudug galmudug waa dowlad la aqoonsan yahay dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada la aqoonsan yahay waaye culummada muxuu ahl sunna wal jamaacana waxbay ka dhiseen maanta maalin loo baahan yahay ma aheen maalin intay siyaar ku yimaadeen kadibna ay ciidan abaabushaan oo ay yidhaahdeen shabaab aan la dagaalama rabin shabaab hadday la dagaalamayiin markay jamaacada siyaarteeda u dhammaato waxay u tegi kareen muxuu ahaa walaalaha galmudug madaxda ka ah madaxweyne qoorqoor ay u tegi kareen wasiirada ay la xiriiri kareen maxaan idinka caawinahay dhihi karen waa ognahay in galmudug la dagaalamaysay shabaab la dagaalamaysay maxaan idinka caawinahay dhihi kareen duco iyo deeq laakiin inay ciidan abaabushaan oo ay meel ku duulaan oo muxuu ahay wax loo baahan yahay ma ahe wax caqliga saliimkaas ogol yahayna ma waxaan leeyahay hadda caana hadday daataan dabadooda la qabtaa dadka kan dad walaale e waaye dadka isdilaayo waa wiil iyo adeerkiis waa laba wiilo oo dhalatay midna xagga kasoo jeeda midna inta kasoo jeeda walaalaha ahl sunna waa inay tan sulaan oo isu dhiibaan maamulka galmudug ama ay si dhab ah intay hubka isiga dhigaan ay waddanka ugu baxaan haddii ay dareemayeen muxuu ahaa ignorarays ay dareemayeen waxa aan leeyahay waxa waaye walaalaha ahl sunna sax kuma aha in saacaddan hub intay qaataan gurceel annagaa xakumi jirin waa sax adaa xakumi jirin laakiin maamulaa la dhisay aada wax ku dhisatay oo aada qaansheegad aad ku soo dalacatay oo lagaa qanciyey oo xildhibaano aada soo dooratay oo lagugu daray walaalayaalow yaana fiiri berito sow adiga ina culumo hataa in wax lagaa akhristo oo war aad sheegto oo lagaa aqbalo sow ma jeclaanaysa sheekh shaakirow walaalow waa ku baryaynaa dadka inta herti badbaadi dadka inta herti badbaadi walaalnimada shay muhiim waa inta herti badbaadi waxaa laga yaabaa sheekh shaakirow in dhaawac badan oo maalintii uu dagaalkaas bilaabmay iyo meyd badan oo ku hoos quban yahay oo muxuu ahaa ay tabar jirto
ayaa suurtagal ah war dadkaas wixii dhaawacooda ay badbaadayeen la badbaadiyo wixii muxuu ahaa dhintina ha la aaso oo ahalkoodii iyo qaraabadooda ha aastaano adiga meesha isiiga bax ha ku weerixin intaad dhufaysi qodatay aad qoorta ka soo jeedisay ee wiilka kaasoo horjeedo in adeerka ina aad disho kii adiga agtaada joogana madaxa laga toogto hoobii lagu garaaco waxaad xal ma nin culumo ah caqiida le saakan waxaan akrinahay CV-gaagaan akrinahay nin wax soo bartay mutacalina diinta bartay muxuu ahay inaad tahay ayaan arkay waxaa tahay shaqsigii biri hogaamin lahay haddii labada sano iyo barka u hertay aad si wanaagsan ku dhammaysid ilaahay laakiin qofka markuu talada gafinaayo sidaas noocan oo kale u dhaqma sheekh shaakirow maanta waa maalintii ugu dambeysa walaalnimaan kuula hadlaya sidii dadka kale ay kuula hadlayeen kuulama hadlaayo waxaan kaa codsanayaa inaad talasusho oo aada usu dhiibtid culimmada maamulka galmudug usu dhiibto sidoo kale xildhibaan daahir amiin jiisu ayaa waxaan wax ka weydiiyey ciidamadii shalay dowladda federaalk ee soomaaliya ay ka qaaday magaalada muqdisho ina geysay magaalada dhuusamareeba kuwaasoo la filayo in loo daadguriyo magaalada gurceel si dagaalada ay qeyb ugu noqdaan iyo dhibaatada ka dhalan karta arrinkaasi ayaa waxa uu ku jawaabay dowladda dowlad goboleedyada dalka mas-uul baa ka saaray dalkan dowlad goboleedyo usoo tagay ayaa dowlad dhexe samaystay dowlad goboleedyada dowlad goboleedkii amnigeeda khatar uu galo waa la badbaadina intaas inaan fahanaa fiican dowladda dhexe waxay wakiil ka tahay dowlad goboleedyada amnigoodana in lagu soo xadgudbo raalli uma ciidana sheegaysa awooddu ugu xoog badanaa lagu daadgureynaa dowlad goboleedkii khatar gala ugu dambeyntii daahir amiin jiisu ayaa waxa uu hambaliyey maamulka puntland oo uu sheegay in saddex degmo oo ka tirsan puntland inuu ka hirgeliyey doorasho qof iyo cod in halkaasi ay ka dhacdo waxaan u hambalyeynayaa walaalaha puntland ee saddexda gobol doorashada halka qof iyo halka cod ee ka qabtay iyo xisbiyadihii ka qayb galay waa u hambalyeynayaa waa intaasoo lagula sii dhowaada oo dhammaan degmooyinka oo dhan laga qabtaa dalka soomaaliyana tusaale fiican bay u noqdeen in muxuu ahay doorashadaas la qabto hore baan ugu taamaya anigu in dalka oo dhan laga qaban karo doorasho hal qof iyo hal coda walaalaha bilaabee saddexdaas muxuu ahay degmo doorashada shalay ay ka dhacda waa u hambalaynayaa waxaan leeyahay soomaaliya ha isku tashato guul baa noo soo carfaysa guusheenna ahaananno hana laska dhaafa fagshimada intay ishubeeyaan dowlad goboleedyada inay daamaj gareeyaan isku diyaayo iyo dadka muxuu ahay nabadda ka soo horjeeda iyo dadka cuuryaaminaya dowladnimada looma dhammado un ku jira inaan laska dhaafa ayaan rajaynayaa insha allah cabdiraxmaan waa beri warbaahinta daljir muqdisho